وزير دولها وزارة أرمها ديبت حكومة فدرالية الصومالية وقصو غندلك تركيا هي كل ملقة هي دبلوماسيين تسافرتها الصومالية هي كلها تركيا نعستها هي غيبها بالشدة قصو غندلك هي تركيا وزير دولها أرمها ديبت حكومة فدرالية الصومالية بل العثمانة هي كلن كيسوح ودارنا عقبتها الصومالية هيستا هي حالتها حلقها أبهن الصومالية قصو غندلك هي kulanka oo qaatay saacada dhowr ah ayaa kulanka kadib waxa halkaas hadal ka jeediyay safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga Jaamac Abdullaahi Caydiid Sheekh Abu Dalha oo kamid ah culimadiinka Soomaalida ee ku sugan dalka Turkiga iyo wasiir dawladda arrimaha dibadda Bilal Cismaan waxana hadaladoodii kamid ahaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidii bulshada Soomaaliyeed galabta ay wasiirka ugu warantay dhinac walba ilaa heer jaalideed heer arday heer ganacsato duruufaha dalka ka haysta qaar dibadaha ka soo guuray qaar dadka yimiba intaba waxaan ku faraxsanahay maanta in uu wasiirku goobjoog ka ahaa qodobo badan uu qortay ilaa heer wasaaradeed wixii wax laga qaban karo ilaa heer safaaradeed wixii wax laga qaban karo ilaa heer bulshada laftigeed wax ay qabsan karto ayay u qaybsanaayeen يقار وسارة دي دولة وقبنا السو أنت بواقع بسناين سفيرها نواديات بانو فرحسنا هاي سيد قلبت وحول عين تلوين حتى وحرق قار كسوتش ودين من الدلعة وإلى جارس إسنان كرا إن لبض وضن كوض هاللان أرمها قار كود كلن كي قروح لبضنا وأنا كنت أنكم عابي كرا وثقافة جديدة يعني وأركت الصب وصومالي ذا كصب بيرتي قاب حوار كوضا قاب دغيسي غودا iyo sida iyagu u kala duwan isku dulqaadan hayaan runtii waa arin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadu looga baahan yahay arinta wasiirkana runtii qaabka uu noo dhageysanayay aadka u deganayd iyo qaabka uu fariinta noo farax galiyay inuu fariinta sii qaadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga socodkaygaana wuxuu qayb ka ahaa shirkaanu inaan ogaado oo aan u kurgalo xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Turkiga gaar ahaan waxaan nasiib u helay inaan maanta la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Ankara haday tahay culimadiinkii haday tahay odayaashii haday tahay aqoonyahannii haday tahay ganacsatadii iyo dhinac walba oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara waxaan rajaynayaa inay mamathal noqon karaan oo matali karaan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ayna soo gudbin karaan fariimaha iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ujeedada shirkan maanta aan isugu nimid waxay ahayd inaan u kurgalno waxyaabaha fursadaha ee yaala dalka Turkiga ee ay ka faa'iideysan karaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale hadii ay jiraan caqabado ay dareemayaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku haysato dalka Turkiga runtii waxaan ku faraxsanahay in dhammaan dadkii meesha maanta isugu yimid ay si maaragtay aqoon ku dheehan tahay ay u xuseen una sheegeen fursadaha ama caqabadaha noocay doonaan bahan noqdeen ay ama halkan ku haystaan ama ay ku wajahayaan haday caqabado noqdaan waxaanu marka ka dawlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan aanu ballan qaadaynaa in aanu arrimahaasi qoto dheer uga maaragtay hawlgallo sad la socotaan xiriirka labada dal Turkiga iyo Soomaaliya waa xiriir aad u qoto dheer waana xiriir taariikhi ah in aanu halkaan nimaadno waxay qayb ka mid tahay oo aanu la kulanno bulshada Soomaaliyeed oo si aanu dareenkooda u ogaano waxay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labada dal Yaasiin Faytiin قررت التلفزيون العالمي قبل التي في ما سنت ولا أيوة العالمي شيء هو خيامي سدان كما أقولاتين كالنت شدال كأي أد محمل كوتهاي هكا أقولان شركتها كأي أدي جذا بحية وسوريك سمتل هذا oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.